This is Democracy Now! I'm Amy Goodman with Juan Gonzalez. We end today's show looking at a shocking new investigation that reveals the United Arab Emirates hired U.S. mercenaries to carry out assassinations of political and clerical leaders in Yemen. imaaraadka carabta ayaa sanadihii dambe la soo baxday siyaasad markii hore u qarsoonayd oo isugu jirta kharbudaad iyo faragelin toos ah taasoo ka dhan ah dalalka dariska iyo kuwa gobolka ayay iminka soo baxday arrin cusub. shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka jawaabaysa baahida bulshada ayaa soo kordhisay adeegga xirmooyinka internetka ee asbuuclaha waa internet tayo leh oo aad ku qanci doontid Somtel. baaritaan ay samaysay Democracy Now! oo ah hay'ad warbaahineed oo madax bannaan oo inta badan daba gasha arrimaha saamaynta ay ku leedahay siyaasadda Mareykanku uu ku wajaho arrimihiisa dibadda ayaa baaritaan ay samaysay waxay ku heshay in imaaraadka carabtu uu kharijiyo siyaasiyiinta kullidka isagoo waliba adeegsanaya askar Mareykan ah oo howlgaba. Roston oo ka tirsan warbaahinta BuzzFeed News ayaa yiri. So we found a mercenary operation unlike anything we'd ever seen before. U.S. veterans, special forces, SEALs, people who'd been trained by the U.S. government, were working for the UAE in Yemen to assassinate. waxaan ogaanay wax ka duwan wax kasta oo aan horey u aragnay taasoo ah in ciidamada gaarka ah ee Mareykanku ay u shaqaynayaan ciidamada imaaraadka ee Yemen jooga si ay u kharijiyaan siyaasiyiinta diidan siyaasadda imaaraadka carabta. ciidamadan Mareykanka ee howlgabka ayaa u shaqeeya calooshooda u shaqaystayaal ahaan. ciidamadaasi dadka ay dileen waxa ka mid ah madaxii ururka al-islaax ee cadan. baaritaanka ayaa sidoo kale lagu helay ciidamadan calooshooda u shaqaystayaasha ee Mareykanka ee imaaraadka u shaqeeya oo qarax dhigaya meel dhismo ah oo ururkaasi al-islaax uu ku lahaa magaalada cadan. waxaana kaamiraduhu ay muujiyeen iyagoo markii dambe oo uu qarax dhacay meeshaas baabuur kaga cararaya. imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa dagaal daba dheeraaday ka waday dalka Yemen in muddo ah walow aysan siyaasad ahaan isku raacsanayn aayaha dalkaasi waa imaaraadka iyo Sacuudiga. tusaale ahaan Sacuudigu waxa uu la diriirsan yahay xuutiyiinta uu arko gacanta dheer ee Iiraan ee gobolka uu xifaaltan kala dhaxeeyo halka imaaraadku uu cayrsanayo siyaasad kale oo ku dhisan aragti ah inuu gacanta ku wada dhigo dekedaha gobolka si uu u curiyaamiyo oo aysan ula tartamin dekedihiisa oo haatan camiran. wuxuuna u baqayaa mustaqbalka dekedihiisa iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda inay u wareegaan wadamo Yemen iyo Soomaaliya ay ku jirto isagoo door bidaya in dalalkaas la kala qaybiyo ama ugu yaraan lagu sii badiyo khalkhalka iyo curyaaminta dawladnimo iyo kala qaybinta ummadaha wadamadaas ku nool. si uu taa u gaaro wuxuu door bidayaa inuu marka hore la wareego dekedaha koonfurta Yemen wuxuuna taa u marayaa inuu laba dal u kala gooyo dalka Yemen. arrimahan dhagarta iyo dhabqiska siyaasadeed ah ayuu sidoo kale imaaraadku ka wadaa Soomaaliya walow aysan Soomaaliya haatan ugu sahlanayn sida Yemen oo kale sababo badan dartood. waxaase la tuhmayaa inuu Soomaaliya ka wado arrimo u dhigma kuwa ay ogaatay saxaafadda Mareykanku. wuxuuna Soomaaliya ka sameeyay isku dayo badan. wuxuuna laaluush siiyaa siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood si ay ugu fuliyaan maslaxooyinkiisa qaran oo ka dhan ah midda Soomaaliya laakiinse baraaruga Soomaalidu xoogaa sidii hore ka fiican. isla asbuucan gudihiisa dalka Morocco ayaa imaaraadka carabta ku eedeeyay inay taageeraan jabhadda Polisario Front ee la dagaalanta dawladda dalkaas iyagoo doonaya inay gobolka Western Sahara ka gooyaan Morocco inteeda kale sida uu faafiyo wargeyska la yiraahdo Al-Qudus Al-Arabi. Morocco ayaa ka carootay in hogaamiyaha jabhadda Polisario ee Ibrahim Gali uu ka soo muuqday TV-ga Al-Hurra ee Mareykanku leeyahay balse fadhigiisu yahay imaaraadka carabta. sida lagu qoray wargeyska Al-Qudus Al-Arabi Morocco ayaa rumaysan in imaaraadku uu iyaga ku ciqaabayo inay dhagaha ka furaysteen soo jeedintii Sacuudiga iyo imaaraadka ee lagu go'doominayay dalka Qatar taasoo socotay tan iyo sanadii 2017.
saraakiil sare oo reer Morocco ayaa laga soo xigtay in imaaraadku uu iska dhaadhiciyay inuu dalka Morocco uu ku rikaatayn karo taageero uu u muujiyo jabhadda Polisario isagoo ku taageeraya lacag iyo hub intaba. Morocco ayaa noqonaysa dalkii toddobaad oo muslim oo imaaraadka ku eedeynaya inuu arrimahooda faragelin qaawan ku hayo. dalalka kalena waxay kala yihiin Soomaaliya iyo Yemen oo ay sidan oo kale doonayaan inay kala qaybiyaan, iyo Liibiya iyo Tunisia, halka Pakistan ay imaaraadka ku tuhunsan tahay inuu dhiirigelin ku siinayo xasuuqa iyo go'doominta ay Hindiya ka wado gobolka Kashmir qaybta ay xukunto, taas oo Pakistan cadaadis ku noqonaysa. dhawaan ayay ahayd markii imaaraadku biladda ugu sarreysa uu siiyay ra'iisul wasaaraha India, waana arrin kale oo muujinaysa in imaaraadku uu Hindiya ku xuxunayo Pakistan oo ay cadaawad soo jiraan ka dhaxayso. haddii imaaraadku ula bareeray arrimahaas Morocco oo ah qaran xoog leh, maxaa laga filan karaa inuu Soomaaliya ka samayn karo? waa arrin qof kasta uu qiyaasi karo. dawladaha dhaqamadan la soo baxay maaha imaaraadka oo kaliya, waxaa sidoo kale lagu tuhmayaa wadamo Qatar ay ka mid tahay oo dana qarsoon ka leh dalkeena, kuwaas oo isu sawiraya inay Soomaaliya u yihiin saaxiib dhaba. xeeldheerayaasha arrimahan la socda ayaa dhaqamada wadamadan ku tilmaamay adigu dun oo dhimo, aniguna aan noolaade. waxayna tilmaameen inay dawladda Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah ay la gudboon tahay inay arrimahan il dheeraada ku eegaan kana digtoonaadaan khataraha ka iman kara. shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka jawaabaysa baahida bulshada ayaa soo kordhisay adeega xirmooyinka internetka ee asbuuclaha, waxaana ay kala yihiin ku shubo 25 senti oo hel 350 MB asbuucii, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB asbuucii, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB asbuucii, ku shubo $5 oo hel 15 GB asbuucii, ku shubo $10 oo hel 20 GB asbuucii. waa internet tayo leh oo aad ku qanci doontid Somtel. وعبد الرزاق جوبو إن أنت هنديبو كل ما ينص داسيو نبتقليو.